السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كسر وجن الكيان جوب دون وأمر كلا يسكسون قدون أكسن يموقال كلا عصب فضلا هذا يقول عصب تاول على سبسكرايب إسار كم من نقص حبتي ده دهور إلى جوكتنا موقال كان لايك إسار وأنا ما أتنتي دمان ولا لاكو حنا جن الكيان ميل والبعد جوكتين وحن إلهي دين كغرجينا يا نبت يعاف ما دنا تكون ولا تان أصحاب تعصب يكسر بيرت جن الكيان وحن لايك عمفر كسر ده وهذا جن الكوا جن الكينا وأمر كلا يموقال كلا عصب أما قص كلا عصب qisada aa idin wado waa qiso marna qosol badan marna waa qiso la yaab badan ilaa adduunkan Soomaaliye waxaan lagu arkayni ma lahan ka warnaaga haday tiraahdo naaya sidee ninkeyga ula hadashay naaya hadaan ninkeyga la hadashid xabsi daa'iman ku gelinaa waligaa saas nin abaayo uu ilaashato heerkaas nin ma ka gaare ee sidii dawlad ama xukuumad wadan ilaashanayso إن كهجم أو إلى شتي قصدا وح أي كل عذي جبر لجوم جعاب النجوى نجوى وح أي كل وشهاي قبل كمذاه قبل هذا الصومالية قصدا ذو قصة قروح بدن ماش أي قصدا كل عذينا وان قرنايا برتا أي كبي شبتنا وان قرنايا أما جبرنا ماشي كسوجيدو because شيء كذا وح كجرت قبيالد لما نربو قبيالد يقرن إن جن كان وسو كتبيو بل سيدتك وان كوعي قلنايا أنيقا ما تقبيالت أما قبيل قف كان أنيقا أهان كأي أيان ما تقاند واذي احترانتا واذي قيميسا ولاشا أيانا أهاي وان كجعلا وإجعشا محامرك قبيالت كفالينا وحيت لنجوة أنيقو ير أو أفر يطبن سنجيرو أيان وحان إسبرانا يتري ويل أن إسكو حافظ أهاين برشك ديب وحان كوشينا يتري إن أن إسكور سنو وأن إسقور سنة يتري أنا جحلي جاس وحن دجنا يتري إسقول ديني آه جور كاني كدب وحيتري وأن إسفهم ويني بكوس أنا جو حنا هايتري أفرج تمنشر أسقون وحبي من دامن كبعد وحد عدا يتري إن أن كلا تجنو إلهي لحد إنه وحد دجا يتري أنا كبر ما يوتر مسوي المحسوس المهم أنا جا إلهي نكلسية كلا تجني كدب قبل كي أن كنا ولا أيان مدة كنا ولا يتري كبعد عنو جيجي مركو حوغا صورونا دي جبر ولا شاي ايا وحي كنو لا يتير قبل كالي قبل كي كالي ايان آذا يتيري قبل كان آذا يتيري اما مقالة كالي ايان آذا اي قبيلة كسو جيدة انا مقالة ان ان كتاقا اي قبيلة كسو جيدة الان قبل دا مقدشو كالي ايو قفاد دقا لكن قبل مركي لدهو اما مقالوين كي كالي سومالي دا مركي لدهو قبيالة ايا بدنا لو كالي دقيني نجو مركو وحي تيري waxaan go'aansaday gabar walaashay meel ay ku nooleed ayaan go'aansaday in aan dego gobolkaas aan tago deegaan ahaan markaas uma deegtaginay tiri laakiin in aan tago meeshii markaan tagay tiri guri dabaqa ayay walaashay qaybta hoos degan tahay een cid ayaa naga koreysay oo guriga nooga soo horeysay ayaguna dabaqay degan yihiin waxa dhacday tiri meesha ama gobolka ani aan ka soo jeedo ayaa heesahooda dhageysana heesii markaa dhageysanay tiri gabar dabaqa naga koreeyay degan ayaa waxay tiri cidani waxay ka soo jeedaan gobol hebel heesahooday dhageystaan anaguna waxaan ka soo jeednaa cid hebel ma maqli karno heesta cidaas lagu amaanay naga damiya subhanallah qabiyaladu haday ka badato waa qurun anagii markaa waa yaabnay tiri qabiyaladii iyo qurunka iyo waxay sheegaysay waxa kala faquuqayso waa la yaabnay tiri waa iska dami jirnay tiri waa ku ixtiraami jirnay kabacdi waxaa dhacday tiri in mudaa ina meeshii sidii guriga walaashay aan u sii joogay tiri waxa dhacday martiri marka tubo ayaa naga dhaxeyso kor iyo hoos guriga dabaq waaye kor iyo hoos tuba ka dhaxeyso ninka gabadha qabo oo cida kore ninka oo gabadha qabo oo guriga aabaha ka ah ayaa furaha tubada wuxuu soo weydiistaa walaashay taleefankeedo kala duu haleel waaye taleefankeygu soo waxa abaaye sida iskula xiriiraan tubada iyo fur iyo tubada ma la xiray iyo wax isweydiiyaan dee dad daris ama jaara waa taqaaniin cilaaqaad ayaa ka dhaxeeyo kabacdi waxay tiri najwa waxaa dhacday tir in muddo markaa meeshii sii joogay ayaan ka tagay tir ayadoo cidaan ay qabyaalad iyo qurun iyo wax walba ay na dareensiyeen markaa intaan ka tagin waxaa dhacday tir gabadheer kore ninkeeda aan i damacay i jeclaaday iga helay anigii maanan daneenay tir gobolkii aan ka imidaa u laabtay 6% aan soo joogay tir 6% anoo jooga ayaan haddana dib waxaa ugu soo noqday tir meeshii iyo gobolkii heesaha wadankaas ama heesaha gobolkaas naga damiyey laga dhahayo faquuq ka jiray waxay tiri ninkii ayaa wuxuu bilaabay inuu yiraahdo gabadhaan waa ka helay gabadhaan waa jeclahay
badan een mar walba ima rabte hal igu soo xiriiriyo adigu inuu nin deeha saawo isku kan siraa maalin kaga sheekeyna inuu cagta cagta iisaar anima aan rabinay tiri wuxuu bilaabay tir marka walaashay inuu dhankeed iga soo maro walaashay hada adigu ka keen sa amal in la dhaho adigu markii dambe anigi inuu soo ataago taleefankaygi uu ba helay oo waasi abaay ka soo wacwacay inuu message igula sheekeysto waxaan ariyay tirni oo naaga qabtay in nabad geli wuxuu ugu yiriyay tiri warnaagta aan qaba guriga unba iska joogtay dan iyo haajo midna anigu kamalihi ee anigu najooy adaan ka helay adaan ku jeclahay adaan ku caashaqay adigaan rabaa inaan ku guursado isoo dhaweey waa ka leelixday tiri waa ka leelixday wuxuu yiraahay tiri guriga soo kor oo guriga imaaw fadal naagti ma joogto gurigu waa gurigaaga ee adaa boqorad ka ah adigaa xaaska dhiga doona naagta dan iyo haajo kamalihi naagtiisu uu baahdilay tiri ninkii sidii aan muddo ku sheekaysanay tiri anigoo wixii tiri rabtaan bay aweyn laakiin ninkan asagu uba calankiisu saas u barbanaayo asagu rabtaanka uu wado ayaa waxaa dhacday tiri naagtii inay ogaatay tiyo kugu faquuqaysay naaheeda gobolkaasi haysaan laga dhageystay anaga haysaas naloo shidin qoba ninkeedu kula sheekaystay waa markaas uu balaay kaasi raacday waxaa dhacday tiri marka naagtii in maalmaha kamida ay tagtay meesha booliska ay tagtay dacwo iga gudbisay waa la ii imaaday meeshiiyaa iskula tagnay dacwadiiyaa la furfuray kabacdii aniga waxaa la igu eedeeyaba waxay tiri calanka marka meesha aan ka soo jeedo aa ii xiran meeshii intaa marka joogna waxay leedaa tana madaxweynaha meeshaas ka taliya naagtiisay caynay waxay leedaa naagtiisa awalba waxaan dulliga ahoo gobolkaas ka soo jeeda dadkooda noo keenta naagaha wasaaqiinta bila akhlaaqiinta akhlaaqda aana lahayn waxaan dulliga ay leedahay tiri maba waxay tiri laga maba hadalkeeda yacni waxba lagama soo qaadaayo tiri inay waxaad moodaayay tiri xadiisii akhrayso anigii marka waxaa la dhahayay tiri naayaa soo dhowow anigiiyaa dacwadii lii furay waxaan eriyay tiri dhegaysta naagtan edabdarra igu haysataa ninkeedu asaa ishukaansaday asaa irabay asaa iga daba urdaay maasijadii aan lasoo kala baxay tiri aya isagiioo leh soo dhowow naagtan dan ihele kamalihi marna dhahaaya gurigan soo gal gurigu waa gurigaagii adaan ku jecelahay tan anigu ma rabo naagtan marka dareeska oo ciidankay wadataayay tiri laakiin xidigo iyo garaado midna kuma xirna meeshaanay qaylo aflabadiis furanay anigii sidii la ii sii wadayay tiri meeshii wixii tiri xataa naagtii oo madaxweynaha waddanka uu ka soo jeeda uu qabay dee waddan ma rabna inaan sheego sheekada fashil meeye ee caynaysa waxba lagama soo qaadaayo ani unbaa la ii jeeda calankii markii la arag tana ciddaasay ka soo jeedaa wuuf xabsigaa dalaq la igu siiyey tiri najwo xabsigii ayaana wixii tiri markii dalaq la igu siiyey oo naagtaana wixii tiri cid la hadlaysa aysan jirin oo ay leedahay waddankaana anigaa iska leh waddankaana anigaa ka taliya waddankaana yaa igale waaba waddankaygiiye ay leedahay ayaan xabsi in muddaa ku qaatay tiri muddo marka hadda xaaloo xidhaa ninkeygii iga shukaansatay ninkeygii la hadashay xabsi dalaq ku siiyey awalna waayadii la dhihi jiray haysay waddankaasi dhegaystaan aniga waxay tiri dhul gaala ma joogo dhul carbeed ma joogo luuqadda soomaaliga igula hadashaa luuqadda soomaaligaan ku hadlaa dad soomaaliya islana qabyaalad xumo darteed ah xabsi la igu siiyey tiri waddankaasi kasoo jeedaa waddankaanaan kasoo jeedaa intan anigaaba amiirad ka ah xabsiga markii sidii dalaq la igu siiyey tiri ayaanay muddo aan ku sii jiray ayaa muddo kadib la isoo daayay nimanaaba waxay leeyihiinay tiri walaashay naagtaan naga cisho nimanka annaga reeraha aan kasoo jeedno sidoo kale waxaa la yiri naagtiinaan cishta edab u yeesha qof akhlaaq leh ma aha waxay tiri anigii waxay go-aansatay inay haddana markii la isoo daayay kadib yad iyo waxay igu dhufato oo wejiga iyo meelo iga bedasho oo dhaawac iyo geysato ma dhicinay tiri waa iska ilaali jiro deena waa naag raadraadsanaysa kabacdi waxaa dhacday tiri ayaane naagtii in sidii markii la igu soo daayay dee ani ayadiina aan darisnahay inaan ku fakaray bal dacwee oo maadaama kuwani ay dad xun noqdeen oo faquuq iyo soomaali anagoo isla ah ee adigi ku faquuqeen meel kaloo boolis weji buuxdaa isla waddanka ah inaan lagaaga hiilnaa dhici kartay ku dacweeyey hadda marka walaalo waxaan ka rabaayay tiri anigii banaanka hadda jooga xabsigii waa ka soo baxay naagtan ma dacweeyaa mise ilaahay dartiisaan ku daayaa ninkeedana waxay tiri asagaa ishukaansaday isaa irabay isaan danka lahayn ayadoo ninka dartiis ayay ii xirtay ani ayaan ahaana warheedha gabdhow is-ilaaliya waa u jeedin hey naagaa qaar nimankooda isku aadinina hey tumaskiinuho saas markay taleefka u aragta dhaheeda naga daatan haddaa arki jirta abaaya mugo markaan waa lais xirwayaa hey laakiin waxaa daqona ninka inta soo naag dhahaya naagtayda dan iyo hele kamilihii mid kala rabo
المهم أنا وحنا كل إله أبا إلهي درتي سجداء حق إلهي يا كسب حناي حق مرو فيراك الدلاع يا إلهي كدعوة قف كدول من دعدي سؤال أقبله إلهي يقبله شرط يدنا إلهه يموتله من كاسنا مردم بهلا هالين ناقم السير سواح والباك سورتوه هادو كوسو هالنا وإذا بترن تاي إني بتجريده هادو إيمان الشيء نهربتيد إيمان الشيء المستقبل إنك لا يضحي وأنا قالت إن قبيالد يقرن لسكو فقوقه ويكاغ قلدي إن يكون أنت أنا قال أنت عليه ووحن هيركو جاري وين قبيالد ضد ولا الله أنها ضد مسلمين أنها ضد صوماليا إسلام قبيالد وح قيمة لا يضحي ماله لول كانوا إلا أي هذا الصوماليا وحول التاج من لا أي هاي ودولة عادلها ما أنت أن كفانو أيده كله أن بل عرق أن أهل لا أنها أمد ولا سمن لا أنها وقبيالد يقرن كيد قفكم مرة دو الصومالي كولي هاي حكوكو في الناتو أذيغان أباي واسح وحايتر دادك قبيالد يقرونك إني كفي جيكنادان يعني كالتالي ورجينا يا إنتي أقل إيقرال إني قبيالد يقرونك ويتكو رقمين مدد كالانا وحاد إغوتري أنيغا عقدادان دريامي دي أباي قبال أس هورتا كما ترجميس دادك أما قبالك إكسو جيدو لن مسؤول كما أهان كما ترجميس واهل قفو أيض قبيالد يقرون إسكو فقوق يعني إسجلسة وإسترقف كان وغباور سريسا لكن dad badan oo goobaha jira iska daa dadkeena dadka ajaanibta dhulkooda maanta aan ku noolnahay qaarna waa laga helaa kuwo cunsuriyiin qaarna laga meelo shanta faroodna ma wada sino dadka asxaabtan waarjinaya wixii talaa inay ku soo siiyaan adigana waxaan ku dhihi lahaa ilaahay dirtiis isaga daa ninkaasna faka fogo naag masirtan wax walba ka suurtoobo ha iskuula hadlin feejignaan gal hadii aad ka fogaa karti meeshu ku nool yahay ka fogo gabdhoy tala iyo tusaale idin noqoto abaayana tala soo siiyay may dacwiisaayo ma maxkamaday la korta mise ilaahay dirtiis waxa isaga daayo wax ka qeyr badan ma lahayn ilaahay dirtiis isaga deysa halkaas ayaan jeclahay inaan ku soo gabagabeeyo taladiinana way suugay qaybta commentiga way idin ka fiirinay insha Allah wa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.